اللهم إني أسألك فرجا قريبا وصبرا جميلا، إليك يا رب ألجأ وليس لي سواك، فاجبر قلبي وفرج همي ويسر أمري واقضي حاجتي. السلام عليكم أصحابي واني سلام سيتي حالة دينك ورما واناكتي لوايو مركلا صولا وطو موقال عصب مارتي داع إذك سو سيهدك داع لاكتو قسية داع ذا محاوية سكرافك قسية واقب الدينيو مركلا صولا وطو عاجسك أدنك إسكاهي ولوبري إذك مقناتي آني وحواي ميالمي هرافي إنهاي أو يوتيوب كوكوك وسباي وحاسي ميجر إفري دي يسو قلجري لكي هاد عاجسك أدنك أولي إسكاكي هاي مفامي أصحابي إسو دعي عاجسك إنو إلهي ليم فاهمينه سيتي حالدين كورم انا ساكن معاكم سوكا عن الحمد لله رب العالمين واحد ما قبنا وانا سولا تي مركا اصحابي هل سو دبي هرتي اي حيس سو راوي او دا صبري ايانتا انتي كبخدي مس انا لي اسك مقناد اسك سو غلو مس قف اي حيس ما جرا انت سو اسك قفتا دي لغ سو غد مانتا مول روتين اي دي ودا ماشي عن جيره كو دوونو نو جدي سو ما اشي ده اني معالين ايه ee muhiimade waxa waa markii la soo kaco canjeera ala dubta Soomaaha ana canjeerada duwana waa alxamdulillaah rabbil aalameen nimca ku soo kacanay wax dhib ma qabna adweeyada iga ma qasnayna alxamdulillaah maasha canjeera ku duwanaana asxaabi soo dhawaada intii igu soo biirto waxa leeyahay please soo dhawaada hasmartiyeenina mininki minikiina waay guri gurigiina waay ku soo dhawo qalb nadiif ah ni saafiya waniga Sabrin Abbas halkan jeneralka ku soo dhaweeyneeso ku soo dhawo jeneralkayga Sabrin Abbas aadaa masti asxaab maasha aan jeer duwo walahaaya waxa hooyo Soomaaliyeys waxa ka soo qaado nafteeda wax ka suugeeso waxa waa ilmaha wax ka suwaa haaje wax ka suwaa marka fadhiimo nooyaalo hadii soo kacano jigadaana horeeso moho jigada galna wixii la cunaya la karnaa moho alxamdulillaah rabbil aalamiin saaq aan jeeradeed wa qasa wa soo dhameey wa soo wada duway alxamdulillaah rabbil aalamiin waxa waa aan jeeradan wa soo dhareeyo jidda Soomaaha kadib waxa maanta aan jeer shaahay ee shidnad abeeyahayso maraqi adduunidaas dhamaartay gab aqada faras dhan gaba maanta ka dhahay kadib laba hab aan jeer soo qasisiid maasara dhac ku soo siistay kadib waxa waa shaahay ku qoysana koob shaah u qaada maasaradaadi aan jeerada dhac dhaw aba maxaa ka fiican he الحمد لله رب العالمين وحواي إلها نسيسته الحمد لله إنا إلا الحمد لله لنصوما إلهك وشكرنا مرة والبو إنا ترادة الحمد لله رب العالمين الحمد لله على كل حال كذب عن جريد وصوعن وصوب حاق لا يقول كفرق ماذي ما دام رمضان سودو هاي اللهم بلقنا رمضان يا الله وحواي رمضان تو سودو هاي فدي منو يالو وحواي وحواي هول بضان لمقا ونهاي قريب حوق إنا سارت رمضان كبشيكو هريسو شعبا nabaa ku jirnaa maxay heeday waxa ramadaanka bil cibaado waay hool badan ina qawatid ma ina guriga xogaa iska dhagsiis tilaway marka maanta fadhiga waxa ugu saareyna maadaama ramadaan soo dhabiya fadhiga waxa bil dhama la taabanaa Soomaa bil dhama ramadaan ee waxa raa fadhigina waxaan ka qaad waxa ka soo qaada jooriyaashii dhan wixii sanayeen fadhiga ka soo qaad qaade abaamina alheerisina waa taasa way dib u sameeyay kurtay ilmaha waska dibna ilaahay no daayay kadib waxa waa joodari dhan dhulka soo wadaay geedka saarnaayeen kadib meeshaana uu imaada waxa waa geedka saa atra ama mari kadib meesha dhigta hadaba ka soo qaad loo baahan hadaba wixii qashana ka soo xaqa mar qaleela ku xaqowa geed yar oo xaqina iyal kaar sheeg meel ka baxaa waay laakiin dib ma la waxa hal kasto wal hela Soomaada mar qaleela ku soo xaqo meesha ku soo nadiifino wa alhamdulillah rabbil aalamiin ashaay waar shaqaysan wa shaqa sharaf shahaada aybe marka iska shaqeysta saaxiibe ama ashaabe iska shaqeysta hawa baydan way shaqeysan oo saa marka ilaahay xoogiinan oo barkeeyo inta culaysaysan culays kale ka qaado haddu waxa sameeyno waxay tahay meel baa wax busta ka dhaqaajin oo bus leeg dhaqaajin wax kale ma sameeyno kadibna shaambeer soo qasane maray raso kushinaysa fadiga mufta gudinay markaas fadiga fresh fresh oo araf araf oo nuuc qulo qoon qaran fahmino qada shaambeera soo qastay waa qasa geedka marada yara soo gashtay kaal iska arag alxamdulillaah rabbil aalamiin wala soo shaqeysan oo Soomaa wa shaqeysan waay geedi meeshaan imaaday waa tirtiro u jeeda muftax gudno busta hada meeshaan in la iska tirtiro maahine labada bil hal mar maahine waxaan qana bus waxa imaanays oo adi arkeen busta hor gufay laakiin waxa waa bus nuuc qalaab saarnaa mis umad madow ee adaa tirtiro mis madow waxaan qana mid
واكسيم فريق وكاسي هلا مد سوما نقلا مد هذول فوقو نقلا فهمنهم هذا واترترو ميل كستويحي ميلا كركرا مارك اترترو هذا أجيد مستخدم كصيبع سواس من مذوق أجيد مس إني أنا اللي أجيده من مذوق أس أجيد حوا ماشي بوربور حوا كركاس لي فهمنهم واحد بالقفة لكن برق فوق رسوني فهمنهم الحمد لله هذا واقنا ماشان كلاو ماذي abaanaq taa wax qeysano sala shaqeeso hoosha ila qabo ma fahmino ashaabi soo dhawaad intii u soo birto warq aan taa way u soo biireysiin walaahi aad ayay iga farxiseen marka ashaabi labada kun dhagaarsiye ashaabtiin u sii sheer gareya soo walaashiin mihi soo mohay abaaydin soo mihi caabiyo wa u jeedina video soo doway oo markino oo soo لقد كرينا الدوينة سليبكي سوالي خانا مرق أصحابي يوسا إذا شير تلاك تفيوز قولي كل مارتا ليوسا إذا آذ أما سنتين هذا أبايدين وشاقي سنة سوا وجدي مو إشينا إني معلن إيه ملك استمقيت في عنا وبسوق على جيك دي موحوكو حقوة كارس أرق فريقا نظيف قروح ما شاء الله وقونا قنا أنا فريقنا إيه لو ألك إيه kiigale iskana nursoodada mid ka qabina ajir moogido he kiiga iskana nursoono was kana diibsano wa hada wa kana meeshan kala umad dhinacna umad oo gacanta la saarto safi ana dhqo jido samah abaayda wa shaqaysan oo saaxiib adna fadhiga ka fadhikum yaale ka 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 baramadan soo dhaw hoosh iska qaba guriya markii fadhiga mar buu meel saar maanta aniga qolka fadhiga bis ah xog saaran fahmino hooshana isku muqabada kartid qolka fadhiga markii xog saaraysa soo alxamdulillaah hadda kana meeshan kala umada inna wal ruga ku dhe waa laga soo waxeyna alxamdulillaah rabbil alamiin nadaafad waxa way aad u macaan badan tahay nadaafada shay qaali waaye marka hal iska nadiifi guriyaha ramadaan inta la gaari gurigaagu nadiif ah waxa laga dareemo in ramadaan soo dhab yahay markina ramadaan la isku diyaarno wala dareemo marka ilmaha hada dareema in ramadaan isku diyaarneysid alhamdulillah rabbil alamin hada waa ka saahi abaydin waa tirtir oo sameysh iska shaqeysanaysa ee la shaqeeya ee maaragtay meesheeda tirtirno sa ee habaysanaysa alhamdulillah rabbil alamin ila xooga noo barkay inta culays heestana maaragtay culayska alaaqadul qaado kadib waxana u maada geedahan joodariyaashe joodar la iska dhaad geedka fariig la saaray leeyahay ma joodar leemaha kadib eegana waxa waa gacanta iska marsiinay ma fahmino gacanta iska marsiino waan waxa geedka midka weyn oo soo qaata markii raka saamo geedka soo madbi shampoo si fiican ugu soo madbi kadib gacanta la iska marsiinay buufta maarka la kara xajinaa nadiif loo ku naqanaa alxamdulillaah rabbil alamin hadaba kana gacanta la marsiino waa meel kasta gacanta marsiina meel kal gooniyo soo dhigina kan ku xiga dan gacanta marsiina waxa fadhigaaga buu nuura shampoo carbisada biito wanaan shampoo marwa isku soo qastay kusto way arfooy meesha sahaba ilmiya bisdagaalan way suhaba ay manaal blee maxamed ay haa shaashka shiin madax u gelisay tanaagta wax kale badan ilaahay daay kadi wadwa kana he kana waxina wadar wixii la wixisana waa kan wadana shaambada ku soo qal marada qalalan qadbo ku soo cishtay kadib kana dadac siisanayna alxamdulillaah rabbil alamin baydin wa shaqaysan oo sala shaqaysta hoosha ila qabta saxaabe marka saxaabe soo dhawaad he baydan wa shaqaysan oo saahiya shaqa sharaf shahaada ee soo lamadheen ila shaqay kadib waa kana waa ka tagaa abaar guriga markuu hawo soo galo waska aska leersado aska qalalo kadib waxa waa soo baxay barkimahan eegana gacanta iska marsiina shaambada le gacanta ku marsiina u jida shaambada soo madhujisana kadib gacanta marsiina u jida soma manaalna korkeega soo koraysa alxamdulillaah barkimahan soo nadiifinina kadib waa ka tagayna abaar hawo inuu qalalro qabow yar u leeyahay moqtay inuu hawo hel raba kadib alxamdulillaah rabbil alamin hadawa kana oo soo laabtay barkimiya meesha kasoo qad qaada kadibna meeshooda u celcelinaa kadib waxa wixii la meesha kusoo celcelinaa ma hoon hool aduun madamaato wallahi ninkii si dhamaana maahine hool madamaato ifri waxa weyn sugeysa marka inta iska shaqaysan karta maarta saaxiibey iska shaqeyso aninta xoog leh ilaahay xoogisii ba iska shaqeysanaa alxamdulillaah rabbil alamin wixii wax kale ma sabeynayo wixii la joodaraashii risk maarta kusoo celcelinowa baka saahi abaydin wa soo shaqaysta fadhig wa isku soo nadiifi kaaliska aragay alxamdulillaah rabbil alamin hadda wixii lagu soo celcelinow waa baka saahi maanta fadhiga qolka fadhigina xoog saara safiicana xoog saara raba waan la soo wadaagay idinka maartay laagta noo saara laagta
waxay noo sameeyaysaa meel dheer ee gaartiine maadaama fiidiyo soo duway asoo dadaalay marka laagtii igu saacida waxay cadeynaysaa fiidiyo aan laagtii isad in laga helo marka saxaabey laagtii maartay mar hadda dawad laagtii la ay qurxin fahmino aanta waa ii fiicantii waa ii dadaashin ma santii ma hawa ilmaha idibay ma ugu soo laabtay kadib waxa meesha xaf gufo rooga hor gufowaan kadib waa soo laab rooga soo weyn ila og wala xoog u baahan yahay marka xoogii waa gaashay alxamdulillaah rabbil caalamiin rooga meel gooni iska soo dhiga asxaabey idul qaata waxa waa ciyaalka dheelooyin qeylada waa in soo gaaray insha Allah idul qaata kadib balkoonka ama agasaarkiisa ka soo qaaday kadib waa soo baxay xasoo qaad istiraasho waxa busta ka qaada albaabka jeerka balkoonka busta ka dhaqaajinay waa maraqyo maaha kadib waxa sameeyna waa baxa shaamba soo qasana shaambanka soo qasiradi ilmaha soo qaatay waa ku shubana maadaama ay meesha tahay sirid waxay ku siinaysaa dhadhalaal babka wuxuu qurbanana iftee markii wuxuu noqonaa shaanin ama iftiin yar oo macaan badan uu ku noqonayo fahmino hada albaabka laga soo galay waxa waa qolka fadhiga waaye asna waxa waa alwaah waaye hada waa tirtir waa si fiican u soo bixiin waa albaabka ka soo dhalaala oo jeeda iftiin ma sha Allah qota oo noqdo samahan marka saxaabey ramadaan soo gabdho ka fadhino ma yaray guriga iska hagaajiye Ramadaan hal isku diyaariyo ma fahmin oo ka cafariyad albaabku waa qasoo dhalaala waa jeeda kadib waa soo bax shaambada waa soo qaatay marada qoynada kadibna waxa sameeynaa ee albaabka balkoonka iska dhaqo waa iska nadiifinaa meesha subax taagan manaal yaris iyo hoosh adna hooy hoosh oo kula qabanay taagta iska bay soo qaatay balkoonkii xaq oo saaq dha xaq iska dhaare waxay xaq kartaa waa iska waxa waa iska bay iska jidiyay hawana waxa qay arqsama kadib waa soo baxa iska baa soo qaadana qolka fadhiga iska xaqay mahoohe alxamdulillaah rabbil caalamiin ahay wala soo shaqeeyay si qaa sharafe maxamed soo orday fadhiga soo fadhiistay aniga lugaha hor gufay maadaama fadhiga uu nadiif yahay kadib haska fadhiistay aniga ma kicil ila ma iska fadhinaa filinka u daaran filinka iska fursan aan hoosheeda qabsano ma fahmin kadib ma sheeda xaqan wal alxamdulillaah rabbil caalamiin bay wa tana ba gaabi gurume wa shaqeeyayna saaxiibey fadhiga shaqeeyso fahmin marka asxaabey soo dhawaada asxaabey bilis waxaan soo sameeyay 2000 nagaartii 2000 wax yar aan noogu dhimin nagaartii insha Allah way 2000 wax yar aan noogu dhimin idinka nagaarsii kara idinkaan halkaan soo gaartii marka nagaartii tirtireega ee dheer abaastira soo qaatay meesh kasta gafgaf isnuwaa waxa way iska tirtiray guriga alxamdulillaah rabbil caalamiin wala soo shaqeystay xuqun ilaaha noo barkeeyay asxaabey aqstaad wa abaydi gaabi abaydiina gaabi ma aragtay meesha iska tirtirno saaray iska jirka saaxiibey alxamdulillaah rabbil caalamiin hada wa qasa guriga ma sha Allah hawa nadiifi guri arfoon hawa nadiifa soo gale soomaaha he alxamdulillaah qolka fariiq wa soo dhamaaday barandada uma barandada wa xaqda qolka dhan wa soo xaqda laakiin ma aan la wadaagin inta yaran la wadaagay maadaama aragto qolka oo fadhiga wuxuu ka saaray inta san la soo wadaag asxaabey marka da fiidiyo inta il soo garto waxa ku leeyahay bliis adoo laagta saar halaban saaxiibey ama saaxiibo aad oo ma santiin marka asxaabey laagta maarta noo saar insha Allah kadib waa soo baxay qolka fadhiga oo soo laabtay rooga la fisan ama maadaama qolka hadaagsanay nadiifsanay rooga lay ku soo cishanina maho alxamdulillaah ibraan abaagabi waa kan roogeedii fiksan oo saa waa soo shaqeeyay shaqo sharaf ah soo labanay shaqo sharafteeda waa tan ahay alhamdulillah wa soo baxdan rafaxa soo qaaday agasaarkii leey ku soo celiye meesha hadii la nadiifi wixii saarnaa leey lagu soo celinaa maho alhamdulillah rabbil caalamiin abaaydin wa soo shaqeeyay shaqo sharaf ah marka saxaabey hal iska shaqeesto wa qasay qolka dhag ka soo dhigi araf araf nuuc kala ma arad aan soo golowso ku dhano araf isku buufin maho hey naqta was amaane markas haye wala soo shaqeystay alxamdulillaah rabbil caalamiin waxa soo gaarnay gabagabada fiidiyo waxa idin leeyahay gacmihiiga xilay bye bye soo dhawaada bye ataga